waxaan halkan maanta u soo fariisanay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Nasar oo ka hawlgala telefishanka caalamiga ee Star TV iyo sidoo kale Barxadle Maxamuud Geedi oo isaguna ka hawlgala Bulsho TV. Saaka subaxnimadii waxaan u dhaqaaqnay deegaanka Madar Mugge oo aan hawlo shaqo warbaahineed u tagnay. Kadib markii aan soo dhameysanay hawlahaygii ee ka soo laabanay deegaanka, waxa jidka jidgooyo noo galay kooxda uu hoggaaminayo Xildhibaan Saciid Mire Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Xildhibaanka iyo kooxda uu hoggaaminayo, gaar ahaana kuwa ay qaraabo yihiin, waxa ay nagula kaceen inay gaadhiga jidka ku gooyaan isla markaasina albaabka gaadhiga u dallacaan sidii gaadhi kullaaday. Wadadu may ahayn mid la isku dhaafi karayay oo waxay ahayd wadada ka timaada Mayd, gaar ahaana agagaarka tuulada Karin ee daalo laga galo. Markaan u nimi waxaan weydiinay wargaaligu miidanka kullaaday, iyaguna waxay noogu jawaabeen uu naga yara kullaaday. Waxayna ku diyaarsanaayeen meesha bakoorado iyo baastoolado meel ka mid ah goobta aanu ku kulanay. Anagu waxaa markii hore nagu soo horreeyay nin la yiraahdo Xayle Xasan Bulsho oo ay qaraabo yihiin Xildhibaanka. Ninkaasi markii uuna salaamay kadib aan wax isweydiinay uu naga laabtay, waxaana soo kacay Xildhibaanka. Qaar ka mid ah dadkii rakaabka ahaa iyo darawalka ayaa iyaguna nagu wehelinayay. Waxaa degay laba naga mid ah oo ku jiro wariye Barxadle Maxamuud. Markii uu degay, ninkaa waxaa ku soo kacay ninka Xildhibaanka ah ee hoggaaminaya shufti muxuu ahaa kooxdaasi. Waxa uu ninkaasi markiiba ku bilaabay bakoorad uu sitay, kadibna dhowr markuu ka gaarsiiyey sidii aniguna soo deg, ninkii kale ay qaraabad ahaayeen Xildhibaanka ayaa baastoolad ila soo baxay. Wuu ii cabeeyey, wuxuuna igu yidhi ma degi kartid. Waxaan ku yidhi waa maxay sababta aad waxaan u samaynaysaan? Wuxuu igu jawaabay waxa weeye aadan ma degi kartid. Markii aan sidii soo deg dhowr jeer, baastooladii buu igu sii qabtay, dadkii kale gaariga saarnaana wuu ku qabtay. Cabaar kadib arrinkii waxaa dhex galay inamadii kale ee gaariga saarnaa. Ujeeddaduna waxay ahayd ugu weyni in labadayada nala soo weeraro, isla markaasina waxyeelo dila naloo geysto, sida ka muuqata baastoolada iyo hubabka ay sitaan. Da uu Xildhibaanku wato waxay nagula kaceen falaanan muxuu ahay argagax leh, isla markaasina dil ay u soo qorsheeyeen. Ma garanayno sababta ka dambaysa, noomana ay sheegin sababta ka dambaysa ee ay weerarka noogu geysanayaan. Hase yeeshee arrinkaasi waxaanu geynay saldhigga booliska oo aan ka riboot garaynay, waxaana ay noo sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo qaban doonaan oo ay markaa sharciga soo horjeestaajin doonaan. Oo hay-adaha ammaanka iyo kuwa ku shaqada leh arrimaha ammaanka aan ugu celcelinayaa inay falkan wax ka qabtaan, waayo wax la arki jiray dad kale oo waxa weeye jidadka gala. Hase yeeshee maanta Xildhibaanadii gobolku doortay ee shacabku doortay ayaa intay soo kaxaystaan dad ka mid ah eheladoodii soo duulaan tegaya. Waxa weeye waxaanu idin tusi doonaa gawaadhidii ay nagu soo weerareen oo aanu sawir ka qaadnay. Habka ahaabaa degnay, waa salaanay, gaadhigu miidka kullaaday. Haa, ninkii kala wareegay gaadhiga shirkiisii wuxuu kala soo baxay bakoorad, kii kala soo kacay, kii Xildhibaanka ahaaba isu soo socday burkii aniga igu bilaabay, gacantan bidix halkaasaa dhabiga ka dhacay. Aqsaa qor uguma qaadi karo, nambar buuyn bay gayaloon jabantay baan filayaa, laakiin waana la hadal refertadii lay soo qoray tan tahay. Waxa weeyaan saldhiggan robootka geynay, arrinkaasi arrin qorshaysan buu ahaa. Markaan anagu ka Xildhibaanka isgalay dhabigu igu dhacay, ninka kale nimankii kale ila socday buu baaskooladii ku qabtay, wiil carwa ninka dhaqaaqa muddo saacad iyo meelahaasa ninkii baanu saysanay, way isla rafaninay, nimanka kalena way saysteen. Markaanu labadayadii kala xiiqnay, ninkii kalena xiiqay buu nimankii soo daayay, waana kala qabtay. Waana niman isku reer oo isku jilba, ujeeddada iyo hadafka ay ugu lahaayeen ma garan mayno. Waxayna ahayd qorshe ay ku soo tashadeen in labadayadaba nalaga kharajiyo haddii laba kuroon yahay, balse u suurtagal weyday. Waxaan wax ka sugaynaa in wax ka qabato tallaabooyinkan lagula kacaya tacadiga ka midka ah xukuumadda iyo waliba cid kasta oo gacan ka geysan karta. Waxa weeyaan waxaan waa dil toos baa naloogu bareeray, inna la dilaa un bay ahayd, ilaahay un baa na dilinin. Intaan u diray mas-uuliyiinta gobolkana waxa weeyaan dad sitaa shaarkii shacabka
يعني يجو تدقوا يدا جن وعلى يقانين الشعب كده مري على سي تدك يدا جن لكن نو وين رشة جن ينو حلد بيو الشعب كصوت دورتي وتدقوا يقرا يندران واركا وعلى بالحكومة ده تدك عين كاسة وحلاقة خفتو